maamulka gobolka bari ee puntland ayaa ka hadlay xaaladda ammaan ee deegaanadaasi, gaar ahaan midka magaalada boosaaso oo ay ka dhacayso doorashada kuraas ka mid ah kuwa golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka bari cabdirasaaq cali saciid shahdoon oo shir jaraa'id qabtay ayaa ugu horeen ka hadlay dhacdooyinka saacadihii la soo dhaafay oo ka dhacay magaalada boosaaso, kaasi oo ay dad ku geeriyoodeen halka kuwa qaarna ay ku dhaawacmeen. Dhinaca kale, guddoomiyaha ayaa shacabka maamulka puntland ugu baaqay inay ka shaqeeyaan ammaanka guud ee deegaanada gobolka bari, gaar ahaan kan magaalada boosaaso oo ay ka dhacayso doorashada kuraas ka mid ah kuwa golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya. Gobada caaqul oo ku geeriyooday qaraxii foosha xumaa oo ka dhacay magaalada boosaaso, waxaanu ilaahay uga baryaynaa jannadii inuu geeyo eheladii iyo asxaabtii ay ka geeriyoodeen iyo shacabka reer puntland oo dhanna ilaahay u samiriyo iimaan uu ka siiyo. waxaanu kaloo halkan uga ducaynaynaa iyagana dhaawacyadii ku dhaawacmay qaraxi foosha xumaa, ilaah waxaan uga baryaynaa iyagana inuu caafimaad degdega oo sariica siiyo. waxaan kaloo ku baaqayaa shacabka reer puntland, khaasatan shacabka boosaaso, inay ilaashadaan nabadgelyada ilaahayga siiyey. nabadgelyada in laga shaqeeyo waa muhim weeye, laamaha amniga in loola shaqeeyana waa muhim weeye. maalin walba haddii qarax dhaco waxbayna ka hari maayaanin, dadkii uu qiimaha badnaa baa ku dhimanaya maalin kasta, bulshadana kama bixi karaanay dadkaasu. ilaah waxaan ka baryaynaa insha allah haddii ilaahidmo inaynan dib dambeyta u dhicin, sidaan ula socono laamaha amniguna waa ku daba jiraanin, iyagiinuna ka sugaynaa insha allah baaritaankooda iyo waxay qabtaan haddii ilaahidmo. ilaahana waxaan ka rajaynaynaa ayna soo helaanin wixii dhacdada foosha xun geystay. Abshir Cabdi, Abshir Isi, Warbaahinta City. waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.